أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دوا دوا ورك فيدنما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو ورركي قدن بيه وفيدنما السبدي أحد سوق اللي سوق دبا حساسي ايناس وصعدو فضلاً نلاتشوك xog xasaasi ah musharaxiinta oo ka digay in ciidamada harmacad la geeyay garoonka diyaaradaha aadan cadaha saahatay mid kamid ah musharaxiintaasi oo afka furtay siyaasiga abdirahmaan abdi shakur warsame oo ku hadlaya afka musharaxiinta mucaaradka oo kamid ah xubnaha midowga musharaxiinta ayaa ka digay in ciidamada harmacad la geeyay garoonka diyaaradaha aadan cadaha magaalada muqdisho abdirahmaan abdi shakur warsame oo qoraal soo geliyay bartiisa twitterka ayaa ka digay in garoonka muqdisho la hoos geeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad isaga oo tilmaamay in ay qalalaase ka abuuri karaan gudaha garoonka aadan cadde magaalada muqdisho in amaanka garoonka caalamiga ah la hoos geeyo ciidamada harmacad waa khatar waxayna qalalaase ka abuureysa garoonka ayuu yiri musharax abdirahmaan abdi shakur warsame sidoo kale wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu ka hortago qorshahaasi si looga feejignaado waxyeelo ka dhalan karta tallaabadaasi ugu dambeyntii amisoom iyo qaramada midoobe ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu xusay inay waxyeelayn karto amniga garoonka aadan cadde magaalada muqdisho hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo taliyaha booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar uu saldhiga garoonka diyaaradaha aadan cadde u hoos geeyey taliska qaybta ee gobolka banaadir kaas oo markii horeba ahaa mid madax bannaan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka walaacsan harmacad inay ku habsato garoonka aadan cadde magaalada muqdisho islamarkaasina wax walba ay dhici karaan hase ahaatee ciidamadii ay la soo galeen madoobe iyo dani ayaa markii ay baxayaan halkaasi loo yaabaa dhinaca kale farmaajaha wakhtigiisa dhammaada oo ku baaqay shir kale oo deg deg ahay kadib canaantii antonio bilgen madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee filla soomaaliya xoog ku jooga ayaa mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada shirkaasi oo dhacaya 22-ka bishaani maarso shirkani oo laba maalmood soconaya waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii baydhabo 15-16 febraayo 2020 kaas oo xal looga gaarayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii sebtembar 2020 ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa ku booriyay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir in ay ahmiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka sida dalka loogu jihayn lahaa doorasho xor oo xalaal ahay shirkani ayaa noqonaya kii afraad ee farmaajo uu ku baaqay tan iyo markii muddoxileedkiisa dhammaaday 8da febraayo iyada oo dhammaan shirarkii kale ay diideen madaxda maamul goboleedyada kala ah jubbaland iyo puntland kuwa oo kursiga xoog ku saaray keliya ayaa ka soo qayb galay inkasta oo shirka uu farmaajo ku baaqay uu ka dhacayo muqdisho haddana lama shaacin halka uu si gaar ah uga dhacayo haddii ay tahay filla soomaaliya iyo teendada afisyone oo ah halka ay ku baaqeen beesha caalamka baaqa farmaajo ayaa yimid saacado kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio bilken uu sheegay in dowladda maraykanka ay aad ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya ka taagan oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halisgelinaya amniga xasiloonida iyo horumarka dalka soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ayuu yidhi hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi xoghayahaasi saacado kadib markii xoghayaha uu canaanta soo diray farmaajo ayaa soo diray asne ballan aanan la ogeyn halka lagu qabanayo islamarkaasina siyaasiyiin badan ayaa la yaabay farmaajo maraykanka waa uu ku cabsayaa markii baaq loo soo dirabo horay ayuu ka soo tuurayaa in shir laysugu yimaado dhinaca kale xog culus kenya oo qadar u adeegsanaysa kiiska badda iyo dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin soomaali iyo kenyan ahay iyada oo ka cabanaysa guuldarra ay kenya go'aansatay inay qaadacdo dhegaysiga kiiska dacwadda badda soomaaliya ee maxkamadda ICJ waxaa hadda ay rajaynaysaa inay arrintani xal u hesho iyada oo gacan ka helaysa dowladdaasi qatar sida uu qoray wargeyska afrikan uhuru kenyata ayaa sameeyey wax kasta oo uu awoodo si uu soomaaliya u keeno miiska wada xaajoodka waxaana rajadiisa ugu dambaysay ay tahay dowladdaasi qatar inuu soo adeegsado sida lagu sheegay warbixinta african intelligence kenyata ayaa qatar weydiistay inay soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal miiska ahi intii uu ku sugnaa magaalada dooxa uu kaga qayb galayay shirka hubka ee milibol oo socday 14-17 maarso wasiirka arrimaha gudaha kenya fred ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha qatar sheikh khaalid isaga oo weydiistay in qatar ay gacan ka siiso kenya in ay soomaaliya miiska la soo fadhiisato wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubeey jimcaale oo isna shirkaasi uga qayb galay dooxa ayaa la kulmay sheikh khaalid
ayada oo la rumaysan yahay inuu arintaasi kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Qatar, waxaa sidoo kale jirta in Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni, taasi oo Kenya ay siisay shatti ay shidaal kaga baarto dhulbadeedka ay sheeganeyso ee Soomaaliya, isla markaasina Kenya ay isla heshiisay baddaasi. Dooxo oo ah dowladda ugu weyn ee taageerta filla Soomaaliya, inkasta oo wax la taaban karo aysan u qaban shacabka Soomaaliyeed, ayay Kenya rumaysan tahay inay ka dhaadhicin karto madaxtooyada Soomaaliya inay wada hadal ka gasho arrinta badda. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasiyad dagaal xooggan oo ka dhex qarxay qoorqoor iyo dani, isla markaasina midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madasha cusub ayaa danaynaya in halkaasi lagu heshiisiiyo. Maxaa keenay khilaafka u dhexeeya Saciid Dani iyo Axmed Qoorqoor? Kaalinta uu farmaajo ku lahaa ayaa la ogaaday. Qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dadaal ugu jiro inay waanwaan ka dhex sameeyaan madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo khilaaf iyo madmadow siyaasadeed soo kala dhex galay. Arintan oo soo shaac baxday kadib markii habeen dhexdaasi uu kulan dhex maray Axmed Qoorqoor iyo afar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ama madasha badbaado qaran ayaa salka ku haysa in xal loo helo xurgufta u dhexeysa labada madaxweyne oo ah mid ku kooban Qoorqoor kana dhalatay hadalkii dhabka hadal ahaa ee uu madaxweyne Dani ka jeediyey magaalada Garowe, isla markaasina suxun ugu weeraray saddexda madaxweyne kale ee maamul goboleed. Qoorqoor ayaa u arka Saciid Dani inuu halis ku yahay maqaamkiisa, isla markaasina uu faragelin ku hayo dadka uu matalo, mar walibana uu qasto inuu weeraro kaalintiisa, wuxuuna xubno u dhow marar badan u sheegay in Dani uu doonayo inaysan doorasho dhicin iyo in dagaal ka qarxo caasimadda Soomaaliya. Ilo xog ogaal ahay ayaa calansida meediya u xaqiijiyey in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu dadaal badan ku bixiyey sidii uu u kala fogeyn lahaa Galmudug iyo Puntland, isagoo dagaalka siyaasadeed oo xoog leh kula jiro Saciid Dani, wuxuuna khilaafka uu xooggiisa ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya oo saameyn ku leh Qoorqoor. Qoorqoor ayaa midowga musharaxiinta ka ogolaaday inuu door weyn ku yeesho doorashada, isla markaasina kala shaqeeyo sidii ay doorasho xalaal ahay u dhici lahayd loona qancin lahaa. Farmaajo ayaa dhinaca kale ka gowsa qabsaday kaalinta Saciid Dani, taasoo keentay in la bilaabo dadaal lagu heshiisiinayo madaxda Galmudug iyo Puntland oo la filayo inuu qayb ka noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Midowga musharaxiinta oo u badan xubno ka soo jeeda Galmudug ayaa rajo badan ka qaba inay heshiis dhex dhigaan Qoorqoor iyo Saciid Dani, kadibna ay ka wada shaqeeyaan doorashada iyo sidii loo yareyn lahaa kaalinta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, isla markaasina halkaasi dhaqdhaqaaqiisa la yareyn lahaa. Si kastaba ha ahaatee, badbaado qaran oo kaashanaysa musharaxiinta ayaa waxay doonayaan in xiisadani hoos u dumiyaan, isla markaasina Qoorqoor uu mar la kulmo madasha badbaado qaran. Haddii uu la kulmane, Farmaajo ayaa halkaasi kaga xanaaqi doona Qoorqoor, albaabaha filla Soomaaliyana laga soo xiran doona asiga. Dhinaca kale, Mareykanka oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray ismariwaaga doorashada Soomaaliya iyo caburinta dibadbaxayaasha lagu hayo ee gudaha Muqdisho, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay doorasho degdeg ah oo dalka ka dhacda. Bilken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aad ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaya amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna degdeg isugu raacaan qabashada doorashooyinka degdeg ahi oo loo dhan yahay, isla markaasina daah furan, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in ismariwaaga uu waxyeelaynayo horumaradii ay samaysay dowladda, isla markaasina uu dib u dhigayo isbeddelada degdega ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya si ay ugu sii socoto waddada ay ku gaarayso dayn cafin buuxda ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada. Mas'uulkani ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxayaasha shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay hor istaagto. Mareykanka waxa uu taageersan yahay xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si nabdoon u dibad baxaan, waxa uuna si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinacna uu rabshado u adeegsado, ayuu yiri. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis degdeg ah loogu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta canaanta ah ee ka soo baxda Mareykanka.
dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.